dhinaca kale wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka somaliland waxa uu ka hadlay shir beeleedka dhowaan la filayo inuu ka dhaco magaalada burce ee xarunta gobolka togdheer kaas oo u dhexeeya beelaha bariga iyo galbeedka magaaladaasi burco wasiirku waxa uu sheegay in uu arka shirkaasi shir siyaasadeed oo aanu ahayn shir beeleed runtii waxaan arkaa iyadoo lala shirka wax lagaga hadlayo horumar horumarkana waxay ashuurtii dadku u bixiyeen waxa weeyaan si horumar loogu sameeyo annagu waxaanu ku jeednaa oo sanadka hore 2019-kii somaliland u malayn maayo 2018-kii shaqada iyo 2019-kii shaqada la qabtay in somaliland laga qabtay inkastoonan faanaynin in ku dhowaada 2500 oo shaqaala ay dowladda somaliland si toosa iyo si dadbanba ay ka mid tahay shaqo qaranto ay shaqo gelisay waxaa hoos u dhacay 180 tahriibtii sidoo kale waxaanu hoos loo dhigay 100% soddon ku dhow sixir bararkii dadka ee dhibaatada hayay waxaa ka waa sanadkii koowaad ee somaliland 194% wasiir kastaaba uu miisaaniyadii loogu talagalay uu isticmaalay miisaaniyada la isticmaalayna toos waxay u gaadhaa waa dadka u baahnaa dee hadday dadku u baahan yihiin in lagu laaluusho qayb ka mid a bulshada miisaaniyadoodii oo dadka intay jilicsanayd laga tago taas waa su-aal dee dadweynaha u taala laakiin ana waxaan ku sheegayaa wixii horumara somaliland waan ku dadaalaynaa runtii imika muddada sanadka ee barka waxaan dhisnay 48 kilomitr muddo 4 sanadood ku dhawaadan 94 kilomitr baa la dhisay waddada ceergaabo sidoo kale airbortka burco bidmilaahi kariin waxaanu doonaynaa dhowaan in isaga laftiisana hawshiisi la galo oo waxaa ka mid a waxaanu gacanta ku haynay inaanu kala dooranno airbortkan berbere laga dhisay hadduu noqon lahaa hadduu noqdo civilian waxaan ku khasbanaanaynaa airbortkii aanu marka hore ka dhisaynay berbera ahaa sifilinka in loo raro burco marka waxaasoo daraasad way socdaan marka wixii horumara qaranka dowladda ugu xil saaran laakiin reer uguma xil saarna anu taas umaan duraya laakiin dadkoo shiri karaan dhib ma jirto yaad leedahay in lagu laaluusho cashuur baad waxaan uga jeedaa bulshada 400% ka midi waa intan mataqaanaa inta badan miidiyaha taagan ee hadlaysa laakiin ummadda 96% waa silent waa dadkaa u baahan inay gaadho adeega dowladdu marka inta badan dadka beelaha horbooda waa 400% laakiin maanta adigoo ah xasan galeyd lagama yaabo suldaankaaga amba caqalkaagu inuu noloshaada ka shaqeeyo amba wadadaada amba caafimaadkaaga amba waxbarashadaada waxa xil saaran waxa weyaan dowladda anu ma garan karo waqtiga uu caqalku amba suldaanku noqday nin horumar ka shaqaynaya laakiin sacaad wasiir dadku waxay isweydiinayaan hore waa loo shiri jiray maca dee xukuumadda ka qayb qaadan jirtay maca madaxweynaha waxaa jirtay heshiisyo horoo dhinaca beele uu la shiri jiray maxaa uu tan shirkan xukuumadda uga sasan tahay xukuumaddu kama sasanaan ku yidhi anu waxaan ku sheegay in hal qodob unbaa meesha yaala waxaa communikega ka soo baxay horumarka gobolkaanu ka shirayna ta horumarka yaa xil saaran yaa mandatory u ah macaaqil baa u ah ma suldaan baa u ah ma sheekh baa u ah dowladda waxaa loo doortay dadka inay horumarkiisa iyo arrimihiisa bulshada ka shaqeyso dadkoo shiri kara si caadiga loo shiri karaa laakiin duruufta taagan waxa weeyaan waryaa horumar dal ka shiri kara eeda ka shiri karta dadka ay doorteen dowladdu weyaan waa dowladda la doortay marka anugu uma arko wax dhiba inuu shirkaas oo kale ay qabsan karaan beelu waa la shiri karaa laakiin wax uma arkaayo duruufta maanta taagan inay cid horumar ka shaqeynaysa maanta wadada ceergaaban ka shaqeynayo marka laga reebo hablo aan aad iyo aad ugu bogaadinayo reer UK waa 4 kun oo dollar naga soo gaadheen $1 kasa $1 oo kale oo beelo naga soo gaadhay amba suldaan naga soo gaadhay amba caaqil laga soo gaadhay ma jiro hadduu horumar doonayna nagala qayb qaataan annagaa kusoo dhaweynayna nagala soo qayb qaataan mashruuca ugu ballaadhan ee somaliland wada mashruuca wadada ceer gaabo annagala qayb qaataan xoolaha u ururiyaan dhaqaalaha ku keena laakiin shirkan maaha anugu arki maayo shirkan inuu yahay shir beeleed waa shir siyaasadeed meesha siyaasadda in la isuguyo maaha marka dowladdu wax ay ka qabto oo ma garanaysaa sasi ma jirto salaadiinta qabanaysa waxay sheegeen shirkan la doonayo in beelaha wadadega gobolka togdheer ay danahooda ka shiraan horumarkooda ka shiraan waxyaabaha ka shiraan marka maxaa shir siyaasad horta beelaha gobolka togdheer 2 beelood ma dee wada degaan in ka badan 9 beeloodba gobolka degan oo degmooyinku leh marka dee anugu horta runtii kamaba soo horjeedaan kuli shirka laakiin shirkaasi ujeedadiisu ma cadow ujeedada loo qabanayo ayuu maan caddayn
adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida